qaar ka mid a dadkii ay abaartu caydhaysay ee deegaanada ceel masalle qoryilaha ceel qurac qaarar iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada yube ee bariga degmada ceeri gaabo ayaa waxay xukuumadda somalilan iyo hay-adaha deeqda bixiya ee ka howlgala gobolka sanaag kaga cawdeen inaanay soo gaadhsiin wax caawimaa xilligii abaarta halista badani jirtay iyo haatan oo dadkii xooluhu ka dhammaadeen aanay haysan waxay quutaan iyo xataa hoy ay ku noolaadaan waxaana dadka deegaankaasi halkaasi ku soo bandhigeen kaadhadhka dhalashada iyo waraaqaha kaadhka codbixinta somalilan kuwaasi oo ay ku muujinayeen inay ka tirsan yihiin somalilan balse aanay wax taakulo ahi ka soo gaadhin waxayna xukuumadda somalilan iyo hay-adaha samafalka ugu baaqeen inay si deg dega wax ula soo gaadhaan iyagoo sheegay in dad badani halis ugu jiraan cuna la'aan kadib markii xoolihii ay faramarnaan iska soo taageen waxaannu ka cabanaynaa dhexmar la'aan somalilan aanaan wax nafaqa ah hadday biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday daawo tahay iyo hadday tahay gaadiid iyo mid ay u tahay toona wax allaale wax naga soo gala oo naga soo gaadhay ma hayno waa dhulkii laga codeeyey waa dhulkii somalilan kaadhadhkii baanu haysannaa sidaasaanu ugu baahannahay annaga somalilan wax nooga yimi hadday biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday lacag tahay annaga wax nooga yimi ma jiraan sannadka maanta waad ogeydeen dadku bakti buu ku sitay waanay ka boodin dee allaqad ilaahay baa dee wax siinayey nama eegin somalilan kaadhadhka wax nalaga soo guraayay tukur laaye iyo dooxa dheer iyo buudiyaba nalaga soo ururinaya lahaa kaalaya kaadhadhka codbixinta geey oo buuxiya codad